marka waxaan sheegaynaa waqtigii ilig daldala daraawiishii ay ingiriisku kala saxiixdeen heshiiska ee dhulkana ay kala xuduudkii ay kala calaamadsadeen ayaa sayid maxamed culimadii isugu yeedho wuxuu yidhi war soomaali gaalaynu la dagaalamayna soomaali baa dagaalkiina la soo gashay innana waxbaa inaga gaadhay dhac iyo dilba dadkaasi bal aan hubsanna maantaynu jaanis u haynahay 13 bilood wax daraawiishu xabad rida ma jirto xoolaheenna haddii laynagu galo war muslim baan nahay noo daaya dhaha sharcigu waxa inaan la dagaalano haddii layna dayn waayo yaan lagu ridin xabad daraawiisheed laguma ridi karo soomaalidana ha loo diro culimo wacdida 13 bilood natiijadii inooga soo baxdaan wax ku qabsan markaasaa wuxuu diray culimo ragga uu la kabtabi jiray sheekh cabdilli iyo sheekh xirsi iyo aan magacyadooda ka hayo degmooyinka qaarkood wuxuu yidhi culimadii markuu wax taraya wacdiga inay dadka soo wacdiyaan hadda lamaa kiblaawi iyo xirsi maankaboobow mid yar waxaad tidhaahdaan mursidiinta reer hagar habar yoonis madasheeda mariya weedhaanidhi tol jeclaha muraadkayga iyo masafadayda ula taga maqashiya uunkaba miyir inuu ku soo galo mid waxuu tidhaahdaa nimanka mooradii furay mawaacidada diintu ma wax laysku maagaa jahaad mooshinkii gale ma wax laga maqnaadaa mushahaaro beenihi ma wax lagu magaagaa luxudkii madoobaa ma laysmoogadeeya muufadii cadaabeed ma u adkaysanaysaan nin gaalu midaydame micin naar inuu geli kutubtaa u maragee ma wax lagu murmaaba mushriga inaad jeclaataan amaad mudan ku sheegtaan haddaydaan mujrim ahayn masale maad u haysaan masale gaabyadiinaa meel daran idiin diray muftiga waanadiisii idinkaa ka maagto maxbuudkii rabbiha idinkaaba moogo makfiradii ilaaha idinkaa ka maarmo mashxarkiiyo qiyaamaha idinkaa munkirayo macaankii firdowsaad idinkaa muraysto muuminnimada laabtaa idinkaa mantagayo min idiinna gaalowda idinkaa muquunsho kufrigeena mahoobe idinka u maciino muslimkiiyo khusuusida idinkaa makalayo masxafkiiyo qur-aankii idinkaa malshadaye wax samowtigiin gale ama malag idiin yimid markaad maxamedkiinni malcuun huri ka raacda mariyo macneeye mid kaleeta waxaan idhi waxaan maqallay faranjigu inuu miiri idin qoray waxaan maqallay maalka inuu idinka meedsaday waxaan maqallay ooryaha mitan inaad ka weydeen waxaan maqallay madaxdiinna in mideedin laga dhigay oon miis yar mooye maydhagee la siinayn waxaan maqallay mahyow magaciin inuu baxay intaasoo masiibaa waxay galanaad badan maska iyo abeesada magta aad ka bixiseen aydaan midigta fidinayn aad idin moobi taasoo ay keentay masas iyo abeesooyin la laayo niman reer hargeysi iyo reer burciya laayeen ayuu ingiriisku raggay xedhxedhay xoolo dawladeed baadlayseen buu yidhi libaaxa iyo durwaaga iyo midna lama taaban karo raggii waa la ganaaxay taasuu uga duul lahaa markii ay dhammaatay 13 bilood ayaa sayid maxamed maalintii dambe 12,000 oo faras oo gaaxsanayd ayuu soo diyaariyey dhoodimeera wuu fuulay uu gaaraaray shir weyn buu qabtay habeenkaana waxaa la xukumay 3 qodob oo xoolihii iyo dadkii rag 70 iyo dhowr nin ah iyo geel 1,400 iyo siyaada markii Soomaalida mid walba looga ergeeyay diya iyo qisaas midna siiyo xoolihii noo celiyay mid walba laga soo waayay isla markaasna ingiriiska intay u tageen ay yidhaahdeen ninkii wuu jabay oo ingiriiskina uu heshiiskii jabiyay oo degmadii ku soo noqday habeenkii subaxa geeraaray xukunkaasna dhacay wuxuu yidhi masalan ka salaan baan nabad saafi ahaayoo sukuudoon edab iyo sawd xunaanan lahayn masalan ka salaan baan salwan kicinayay saryankan eedeenayay sakraankii iska daay masalan ka salaan baan suyaqaanka tuwaagiyo haadkaanu sabaynay soo minoo qadinayo مثلا كسبان با سفركay waxna suuqii bulaxariya saaxilaan tagay مثلا كسبان با sabad jaga ciidi iyo suubaanki balisiil soo diraan ku maalino مثلا كسبان baan sida siigiya cawsa farfarmeerida ayo safro aan maqnaay مثلا كسبان ba sawjada nin lahayn iyo sidii abihi waay sabsadeena ku daagshayo مثلا كسبان ma salaxayda haweenk salowgi ka baxay sarfarkii gali waayo مثلا كسبان baan iga sooganahayo suudiga aan marayo samadeeyay jirkaygo مثلا كسبان baan ragaygi la safkay soofkaygi la xaraashay sadii ay iga cisho subax nool balahaayo مثلا كسبان baan saweyno inadaayo sargaalowda hayo saamicu laga waayo مثلا كسبان baan suubano nabigii iyo saalixiinta xusaayo saaciigi hayo saxayo maxamedno surma segtay diido sawd kala daba yaala balankaana sifay maxala la istursho salalo isla boodo saarkayga qabto masawaalka habeen baa inaan sula salaatiya sinan aanu fariisiyo saacadkii kari waay masalaada ilaahdan sahwiyo garan waayo masoortaan cunaya sibir reeda dhantay masawaalka boqol iyo suudadan gutanaayo suudiga aan maraya suulka aygeeyeen masugaanta nadeedii inaan saamax noqdaa baan sina loo arkahaynin masamooladka roob iyo suuligii makayiliye sibaa qaylile moodiyo doodi baan salabeeyo mafankaas la xubayo sinmayo aan dhinayno masakaarkii alaabtaasi gabowday daruuro masarbaabka qandoodkiiyo surka baaca ka weyn baa wax sureeya la waayo salalkiisa cadiintii iyo sudankiisa dushiisii salladaan ku fariistiyo sararuhu ma balbaayo
guudku soodin haruuriya ma sabuul baxayba dhagihiisu sallooyin iyo sameeyooyin miya sanqaroorka iyo foodiya sawriciisa wanaagu ma sheekh faa'iidayba seedihiisa iyo jiirku ma soofa adaga afartuu ku suqleeya ma sarraaxa bira hadduu soo siyaaqayliya sanahaaba dareen indhuhu sallidaya ma siraad la shidaayo mar hadduu salo daaro saalixiisa iyo shiistii sinaha looga wareegiya saahibkay badana haddaan suufka u laabto sabarkiisa bogaagaya sarra hubanqanaayo ma suweer qalantaa sanqaroora caroodka iyo sabarkiisa buruudku ma subehi iblaysoo saacadaynahaya meelay siiga ka duusho seenya ay ololayso wii xisaab lalahaa iyo sargaalkii lagu tooganbu ka sadqaada yaqaano sudan ay majannaayo saxayo ma xumayno surmasegta u diido sawd kala daba yaalla dhalankaana sifeey ma siddeetan uluufoo saadadiis jamartiyoo sinjigay laga beeraa siraayo u guntatayo ma siddeetan uluufoo saajacoo maqanayno sufiyota dagaalkaa saanadii xidhatayo ma soomaali ridowdaa midaan saabka ka toogtiyo midaan suunka ka gooyo iyo midaan saabir ka yeelo saddexda aan huraynino ma safkaynu coloyniyo sanweynaha inankiisiyo saaxir xayradayeenaan sadqaan looga turayno ma kuwii suudha xumaa iyo kuwii saynta lahaa iyo masafkii hagar aadan baa sogob aanan ka yeelino ma kuwii diinta siraaya salallahu calayhi sunnihiisa khilaafaa sandalaal laga jeexiyo ma kuwii sunta leefiya saaruq baan fakanayno ma ruuxan sababaabaan saa'iliiga kordhaynino ma sawaab iyo khayr baa samaydayda ku dhaahan waa sareeda ilaahay ma siyaada adduuniya samaydhi jannadii baa nala siinayaayo ma subeer cabdille iyo intii diinta siraysay iyo intii toobadda seegtaa ka subxaanu lilaahi ee saqaray lagu geyno geeraarka halkaa markii uu kaga baxay ayaa xaaji suudi la yidhaahdo khusuusiinta ka mid ahaa yaa fagaarihii ka hadlay colalkaasu markay baxayaana daraawiishta qarsoodi bay u ahaan jirtay meeshay u baxaan wuxuu idhi sayidii colkan inta badan dihinaa nimankan marka isaaq baa inoogu daraa muddadii tijaabada aan ugu garyeelno siiba nimankaa garxaajis la yidhaahda